ninkan waa abtay labada waxan ka wada kan bidixda gabadhiisa ayaa khaatiyan ka dhigtay maalin walba waxay ku tirahdaa waan ka qurux badnaa ilaa yaraanti waan qurux badnaa qurxleeba la yiraahdo jiray waligeyba barsanaa ay haddaad ilaa yaraantaydi qurxleeba la yiraahdo jiray balkan ka waran balkan kan halka lay qabtay bisadooda fuxweyna do jooga waxbay ku dhacay walaa idaba suxun jiray waxa kuuri anoon afartiga ka bixin 100 gal laga bixiyay sidii aad ka waran waxaan ila do jooga saanu eegaa ka warama hababay haystee ka badi maal maal ma ka miday isagoo baaraya khaanada haaskiisa ayaa waxa uu ka helay sawirnin sawirkan ninkan aad ayuu uga xanaaqay sagurntii aad buu warwaray aad buu fikiray ninkan cidda uu haayo isweydiiyey ka badi markuu joogi kari waayey iyadana uu weydiin kari waayey ayaa waxa uu go'aansaday inuu aabaheedu la tago ama sadogi oo uu weydiiyey ninkan cidda uu yahay laakiin mushkiladu waxay ka taagan tahay odayga marka loo tagayo sadogi waa inaad timaha sii kala soorataa waayo odaygu waa oday xirowa laba saddex asalaamu calaykum calaykum asalaam timaha sidii ba ma mid ka mid a caruurtaydii ba may ma aabo sadogi waa hayda aabe waxaan ku ihi aba dee waan kula dhici waa iyadana moogta sax aba sawirkanan imantaada aabo khaanadeeda ka helay dharka aabo ninkan abaan waan garan waayo aabo ninkan muxuu yahay annaba ninkan aabo waxa weeyaan waa dee gabadhaada ma gabadhaadaad garan weydi waa goorma aabo waa beriga yarayday iskuulka dhigan jirtay sekondariga beriga hayd weeyaan aabo laa xawla walaa quwata ilaa billah a'uudu billahi min ashaytaan rajiim allahumma in kaana hada sixru fabdilhu yaa rabbal caalamiin maxaa tiri waxaan kuhi aabo quruxda aabaaday kaa raacday sayyid alcasr daalica bisal amr berigan yaraa saasun baan hanigi raacday ahlu shayaadiin saxaab waayaabo waayada weyan markaahayaabo ayaaba madxiga oo sawirkaaga markaad yaray waxaan oo kale loo baadhbaaday ilaahay ku naxariista waan kusoo akhri toosi laa xawla walaa quwata ilaa billah waan qurux badan ahay kan aan ahay muddayi dhibaysay marse xulkanaad ilaa saakay walaaqasa sad leeda madaxa dumarka ku badan biyana waa ku karayaane kayr kayr ninkii biil ka geliya waad ku gubatahay kun hadduu ka dhiman yahay subaxdaa waanad ka lahayn kadeed baad la kulantaa yaqayla kadiseeda war kuuliga gallaa iyo kaalma diranaaba war biilka inaga kamila rago waa ku dhimanaa malagiinwmtalqaflacda